si aad mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar jalsan kulmiye bulshadu warwaadigan kashkashdayne kelmadda aad mar tiraahdo mid kaabil ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii Kalamaan kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabi aga eegmanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha joogaa dareen isku keenay korodaanan kolkooda hooy kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn haddu kaagu shariye ma kayga ni qatala dadku waa Kalamaan kulmiyana midaysay hoow mahatiriya my erti midimidaysay mahino oraya war ma haysane dawladdu wax qabadka ay ku faani lahayd mar dhaw ay soo bandhigaysa taalooyinkii magaalada Muqdisho ee dagaalkii ku burburay ayay dib u soo nooleysay marka waa bacaysay in hadda mar dhaw bacda laga fiiqayo oo daawanaysan hadii la yiraa war taalooyinkaas nabad iyo nolol qara warnamiya hortaana may liyaabay la nololada ku dhuriya oo malaria ngoraasan dalkii yoonay dadka walka gobashan baahan shiida man dar dumi dhisa u jeey may habhanii kordhiya oo damineedum dunsinay waan unan dhagamaan war hadad gaajaysan tahay haa waa la libista haye taalooyinkan waxay ka mid yihiin haa bilicda magaalada ana waxaan soo xasuusti xilligi hore oo xamar ahay war adeer taalooyinkan way isku jiraane ma la kala saaray artaalooyin horta hal dhismo xume aniga horta waxaan la yaabanahay tiisayid kaxayn ugu dhiseen horta dawladda Soomaaliya waxaan isku ogeyn in shabaab la la diriro taaladii sayidka in dib loo cusboonayo anuu waxaan u arkaa inay shabaab dhirigelin u tahay aye sawto amarka taariikhda dib u eegto oo dhaqamadii sayidka baraadiso qofkii naftiisa maalkiisa u banaysanayo wuxuu dhigi jiray waa xujoobay shabaabkuna waxay yiraahdaan waa ridoobay waa hal mabda labaas eray kala adeegsadaan marka waxay ku kala duunaayeen godane iyo sayidkii haba yaraatee ma jiraan waradeer hadii taaladii sayidka taagteen anaguna taaladii godana ayan taageyna warnimayow sayidka waxa iga filan wuxuu ahaa gabadhii Cali jaamac Habil waxaan yiri muslimnimo niman kugu dhaqayn muuminnimo qaasa gaal ma hasta ku dhowr od magansataa dhaama bismillaahir rahmaanir rahiim shabaabku inuu nagu cusub yahay u maleeyaynay ma hore u jiray war Cali jaamac Habil ma taqaanide ragtaaga riyaas sayidka ku hadda taalada dhisay oo kala ay markay yiraadeen waa mahdigi diintu sheegtay wuxuu yiri safar waa la taakuleeynaa lama tayiisayn turuqyada intu gooyay timir ka coota kun tawxiid qoreyso sidii tays u gowracay todobo qabaanaaga xoro tu fala darane mataliyaanigaana mahdiya tirina waayab warqamaan bulhanna wuxuu yiri alla ali ilmina way yaqaan waana ay tamiye arabkiisa sooma baqiyo codadkan u baane warsaydkuna wuxuu yiri oo maalta duulay aadan ka keeneene cirkii dhulka isqabsada calanaqdoodii aguguba aqlaad leedahay arar maxaa dhaama aryaada saydku dadkii dhintay oo kamid ah xaawataa ka kamid ahay dhagax tuura kamid ahay axmed gureeya kamid ahay sy ela kamid ahay dad ka dhintay intaad ka daba argaagaxaysiin ayaa koodhana taalooyin koori waa la dhisay ha ku argaagaxayna dad dhintay kuwa noolaayaan xabad haysanina waxaan anagu intaas ku dari lahaa hoow ninkii dhintay dhul waa hele halka dhaqmaya xad dhahdeen ninkii dhintay dhul walaani wana waxaan dhihi lahaa ano waxba ilow saneyn daliilkii jira adeema ano waxba ilow saneyn daliilkii jira adeema haya laashin muluqow warana waxaan dhihi lahaa inantan jeclaadaaba waa reere gabadhoodi iyaduna isoo doonabay dhihi taqaanaay ana lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay qodbasira ilaahu nasii caadil baa tahay war gabar islaamad oo lahaa haditii hor la ilaahay dambisheen oo dhaafato kale ilaahu ma baneen sidoo
ayo la hadaw war haduu jacayl saas ku haya lacag laay guys sanduuqa gurmadka guurka shalay hada furay waan aniga waxaan ku dari laha casrigaan ma laha aadanuhu caadadii hore cisigi ka gudub gobolnimiyo ceeb ka dhowrsigi waxaan cunin inuu cuno ayuu amalki jooga ana waxaan dehi lahay hooyaalayay hooyaalay la isma wal walo gaang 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 war adero ana waxaan oran lahaa hooyaalayay hooyaalayay gabayga way ugu horeysaa dawladda horta shuruucda suugaanta Soomaaliyeed ha soo saarto wax kale ku qanaan maayo wariya dawladdu waa soo saartay shuruucdi suugaanta Soomaalida waad ogeyd xuskii kowda luul iyo qaranka laba wasiir oo geeraar iyo baraanbur wataa ka heesay war wasiirada sheegays bayli qadiji miya aniga mu'aashaqa markaan jabadka soo fuulay waadinkii jacayl aawadi ooday lulay war ma talee casiya waad dabaalnimo arwar ma haysiine maanta ceeb aad dhacday gobolka gado ayayna ka dhacday ceeb haygu sheegin ceebaan banna ceeb ha qanda xanuun badan ha qaate abdulla usan lay ma arne ceebu laba af maro jiswaaye ora waxaa loo yiri adduunyo ceeba loga orda aakhirna cadaab warwarkaa naga dhex gelinay dhegaysta war wasiirka amniga jubbaland ee maxkamadda la soo taagay maanta gobolka gado rag loogu caarayo oo ganacsato badeecadooda iska gadanaya oo madaxweyne farmaajay qaraabo yihiin ayaa la afduubtay markaa gaalkacyanka maqli jiray qabiil qabiil loo afduubaye mar dhaqan xumadi baa gobolka gado ka bilaabatay war gaalkacyo waxaas wakiil baxday waxbarashada ee kaalada labaad ka gashay war aargoosi iyo afduubarin haboon maahane dadka gobolka gado arrinkaa ka hortageen war waxaa la yiri nin la xiray nin baa loo xiraa waa dakanadiisa nin dameer haraatiyay xaggee arki laga dooni marka arrinta cabdiraxiis janana maxkamadda gobolka banaadir la keenay dadka gobolka banaadir ha ka hortageen nimaya waxaan maqli jiray matuugaasaa lax ka dhaarsataa hankoolka galmudug waa kaas car nabad ha ka shaqeeyo war shirkada ganacsi oo ka shaqeeya sarifka lacagaha onlineka ayaa ciidanka booliisku albaabada isugu dhufteen baa la yiri meheradoodii qalabkiina waa laga aruuriyey ayagii maamulkoodii iyo shaqaalahoodiina xabsiga loo taxaab ciidamaduna waxay sheegeen inay argagixiso si hoose ula shaqeeyaan oo baaritaan ku socdo ariyaa online aday ahaayeen ma offline-a laga dhigay ariyaadaha ilaa ganacsatadaas dambi lagu cadeeyo idinku hadda dambi hasaarinee jooga arwar ma haysina waxa maxkamadda ciidamada maanta la horkeenay waa guddoomiyihii degmada maxaas waxaana lagu eedeeyey ku-xigeenkiisi inuu dilay a'uudu billaahi min ash-shaytaan war dilkii ku-xigeenkiisa shabaab aa sheegtee waa la shaqaynaya miya loo heystaa waramaha la shaqeeyaa mayuusan la shaqaynina guddoomiye guddoomiye ku-xigeennada iska ilaaliy leenada dakana ka galay aryaa ama dakana ha galo ambayow dakana gelina shuutaa laga rabaa inuu suuratul maa'ida ku kor akhriyo war guddoomiye cumar finis wuxuu yidhi nin la magacaabi wax ma qaban karee dhiiqada hortiininta la iska qaada war guddoomiye cumar finis wuxuu yidhi guddoomiyaasha degmooyinku waxay shaki ka qabaan oo ka baqayaan in xilalka laga qaado aniga ima qorshaysna qof aan shaqeeyo weyn inaan xilka ka qaada aryaadaha aan wax idiin sheego guddoomiye cumar finish lama dooran dadkunaas ay u rabaan war guddoomiyaha degmada wada jir maanta wuxuu yidhi kalamaan baa ka tirsanaa maanta laga bilaabo oo adariyaa soo qoray wariya kalamaantana 4.5 kan oo ka darteen haatana war ra'iisul wasaare kay raaba yidhi xubin baan ka ahay kalamaane maxaad guddoomiyaha u diidaysaan war heldhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ahba ka tirsana maxaad sheegaysaan war heede heldhibaan mustaf dhuxul horta xaggee aad aryaada madax kalamaan ha noogu darin inoo geedka hanaa keenina yaysan la helin ninkii walaaloo ku yira walaal urona la yira ninkii walaaloo ku yira walaal urona la yira war wariya calimaadkeed iyo kambaalu ku dhumaan la yiri waa waalantiina ninka baafiya war war ma haysiine wariya ismaaciil sheekh khaliif turkigaa lagu qalayaa la yiri mar kale wariya salmaan iyo wariya baafana waa kor taagan yihiin maca guddoomiyihii jaaliyaduna waa kor taagan yahay tal iyo dawladna waa u baahan yihiin war adeer salmaan rushdi ber hore la dilay xagga ka waalantay aryaadhaha madaxda wasaaradda warfaafinta waxay dhaheen abashada ismaaciil sheekh khaliif waa ka garaabaynaa waxna waa ka qabahaynaa hay dhaheen war weelma buya wal goobada lanka fadhii madiida walaal wariyihii imtixaanka cali aadan muumin muxuu weli kismaayo ku hayaa nimayo war may kahay walse xindigii seerar walaay kahayan hawsan kismaayo ka haya kolleyba cali aadan howlaan maahan umalaynaya war axmed cawl wuxuu garowa ku hayo calina kismaayo ku hayaa naga tag nimayo bacd iyo caaga iyo badiiba maacuunta baabuurta aan fuulla iyo weliba baaskiillo lambada iyo batariyaasha iyo qalabka bifiga duruska iyo musmaarka iyo xargaha sida barotoonka sariiraha bukaanka iyo dawada lagu baskoonayo hubba jiya cadaawaha hadday nabadda barowdo laami budu la saariyo wixii balad qusaynaya dharka badanka qaariyo kordhiya aadmi bilicdiisa biladdaiyo maqas iyo timaha bay timada feerta koorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska fargashiga barbaar iyo gabdhaba bilahanaankooda jijimaha bilaad loo gadayo inaan la boonbuunsho balaayiin
talaabo inta boqol jibaar kooda buuxda iyo guntoodii cilmiga lagu bislaynaayo beesho waa ka ciir oo dad baabac u keensaday Soomaaliya baraaruga markan baaqi ma nahay farsamada fariid waayo waa in lagu faanaaye waraada war ma haysane magaalada boosaaso wixii dad joogay maanta madaxweynaha dani bay soo dhaweeyeen oo wixii gismaayay joogana asagay soo dhaweeyeen dadku ma asagay waa hawl ayeen warnamiyo danan digu gismaayay ka boojaysanay iyo nabadii nolol geedashay godi waan ka faa'iideysati dadweynaha oo taas ka jibaabaw ya hadhow ayan dani warwarka naga dhaxgeeyay in dhageys siyaasiga Muuse Cali Jaamacna maxkamaddu siidaysay wakiil u hanbaliyay laakiin xabsiga asay laga bixiyay boosaaso dad badan oo kufsigaystay baa lagu soo xiray warwar ma haysida koonfur afrika waxa la yiri nin gabadh kufsaday baa maxkamad la keenay markaas uu maxkamaddu gudaha wuxuu gabadhii uga tiriyay gabadh ingiliis ah macnihiisu ahaa in kuma taqaaniin gabadh wanaagsan bay ahayd kufsina ma astaahilina aniga qaldamay wariya may leeray hoosadan ku hindir doogna malka gamaanyadaw gabayga markii tiris la ka fadaay madis banka lutis yaa leh ay madis maxkamad la saaray gabay waa jalaay waa fiicnaad wariya shugul humo ay taasi suu bi waana wariya beentaas ka dan gabay gabar ma kufsade wariyaantan golayaashii deegaanka dagaalaha ka socda iyo khilaafyo badan la leeyahay maxaad koogtiin warbuule burday bardaalaba dhibaato ka taagan war waxa saaxiibtiin lama hawa caadadin aryaadaha war ma haysin abdullahi sheekh xasan mugu umar finish gudoomiye laga dhigay oo wixishoodo mucaarad waa iska dhaafiyay warniyo abdirahmaan abdi shakur markii qarafaan wasiirka laga dhigay muxuu wixishoon waay wariya xildoonid laga ma xishoodo marintiin adinka war bani aadan iska imaahin isku gorosho ma ah dadka daankeega uu mid dibcigooda hal maahan aryaadaha war ma haysiin raisul wasaare khayr xalow dheel madal la yiri maraykan kowna fatax ka yiriya la yiri intina waa la cafiya hala yiri dayhe war xiliban xuseen carab ciiso mucaaradka kamida ayaa warqad yahay dadorku soo saaray shirki la galay oo mucaaradku raisul wasaare amerika ka booga si horeeyeen shilinna la kuma lahan waxa la sheegayna waa been abuur deynna la kula yaan nala ka qaadi ma nala soo dooni karo ninka hel diyaaradii ruushka wala kurbroge kurbroge ma tangeeshi ruushka laga arday war deynna la iska baashoriya tagaa tagaa ka jabe